wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland mudane maxamed biix yoonis cabdi ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay halkaasii oo madaarka magaalada hargeysa soo dhaweyn ballaaran ay ugu sabweeyeen taageerayaal wasiirkaasi taageersan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka iyo salaadinta beelaha Soomaaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo baryihii u dambeeyey la sheegayay inuu murashax u yahay jeegada madaxtinimo ee xisbiga xaakimka kulmiya wasiir maxamed biix yoonis ayaa ah mas-uulkii shanaad ee ku dhawaaqay inuu madaxweyne u sharaxan yahay kana dhex sharaxan yahay xisbiga xaakimka kulmiya ilaa iyo haatan musharaxiinta ku dhawaaqday inay murashax yihiin waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbigaasi muuse biix cabdi wasiirka arrimaha dibadda maxamed biix yoonis wasiirkii hore ee maaliyadda cabdicasiis maxamed samaale xildhibaan kijaande iyo xildhibaan xasan cawaale caynaan oo labadaasi xildhibaano ka mid ah xildhibaanada goobaha wakiilada ee Soomaaliland assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh dhammaan dadweynaha halka isugu yimi waxay soo dhoweeyeen inay hadlayaan wasiirka arrimaha dibadda waxaana musharaxa madaxweynaha mustaqbalka ilaahay waxaa laga taliyeynaa inuu ku guuleysto midna waa idiin sheegaya xukun askari waxaa jiyaad barra inoogu dambeeyo haddaan ahay horeydii ama sukaalkii biile yacnii beelaha sugaal alla waxaad kaga sugaysay maysii hogaysay oo qaybo badan ka soo wareegtay waxaa dhacay go'aan sadogan xasho ah oo yacnii afkayga ka soo baxay kabacdi dib isbaar ku samay waa la socota waan ka socotaa maxkamada sare laftigeeda markay maxkamad dallaan dib eegista gudoomiyaha maxkamada sare baa sameeya waa midnimo soomaaliland waa qaranimo wey soomaaliland waxay u baahan tahay qof midaynaya soomaaliland waxay u baahan tahay qof ururinaya soomaaliland waxay u baahan tahay way dhammaatay taban iyo laba kunku wax dunida u gudbiyaya soomaaliland u baahan tahay galbeedka ma jiyo haddaanu soomaaliland nambar tirin madaxweyne u xiran galbeedkana ma jiyo ama ree awdan iyo reebka hoogihi iyo ma jiyo ninkaniyo u xidhan ma jiyo shaksi aan aqaano ee shaksiyadiisa iyo aqoontiisa iyo waxa uu galay u gudbido uu maanta ku dhiiran karo inaan u sheego dadka inuu yahay qof aan ku aamini karo hogaanka xisbiga xisbigana ka saari kara dadka taageerayaayo maanta waxa la gelayaa waa tartanka xisbiga gudihiisa laakiin intaa ku dhammaanayso arrintu xisbigu wuxuu geli doonaa tartan adag oo uula geli doono xisbiyada qaran ee keliya jira marka koowaad in ay arrintan iyadaa aan runtii ka hadlayno waxay noqonaysaa inaynu ka wada hadalno isweydiino war yaa ka saari kara xisbiga tartankaa adegeyga horyaalla yaa ka saari kara xisbiga waxaan leenahay mudane maxamed biix yoonis bayna aaminsannahay inuu yahay shaksiga ka saari kara mudane wasiir musharaxa xisbiga kulmiye maanta hadda waxaan ku soo dhaweeyey tiro ku dhowdhow 200 oo xubnood oo ka mid ah golihii dhexe ee xisbiga kulmiye oo u diyaara inay kusiiyaan mudane wasiir anigu waxaan ahay geesiyaan ahay xagga geeraan ka maahmaahaa xisbigeera kulmiye waxaan hogaami jiray oo hogaamiya oo u ah mustanbeel madaxweyne axmed maxamed bin xanuun sinaani
ليا إن أنا كقائد قادم أنا وأكون بترين أسبوع كلية وشرحها ملأ وإنها أول تفهم يا أسبوع كلية لحديثة أكثر محمد بن يونس عاطي شرفه muddo badan oo la isla dhex maraayay in maxamed biixi yuunis wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland uu murashax u yahay jeegada madaxweynenimo ee xisbiga xaakimka kulmiye ayuu ugu dambeyntii maanta shaaciyey kadib markii uu safar kagay waddanka Ingiriiska waxaana soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey madaarka magaalada Hargeysa halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen qaybo fara badan oo bulshada ka mid ah oo ay ka mid yihiin salaadiinta Soomaaliland mas-uuliyiinta wasiirada Soomaaliland qaar ka mid ah siyaasiyiin caan ah iyo weliba bulshada tira badan oo taageerayaal u ah maxamed biixi yuunis intaa ka bacdina khudbad uu ka jeediyey qolka VIP-da ee madaarka magaalada Hargeysa waxaa loo soo gudbiyey dhinaca Crown Hotel oo ku mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa halkaas oo casuumad qada sharaf iyo xaflad kalaba isugu jirta loogu sameeyay waxaa si rasmi ah u furmay ololaha ay ugu jiraan musharrixiintaas iyo kala jiidashada ergooyinka iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga xaakimka kulmiye taasi oo maalmihii ugu dambeeyay musharrax Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye uu mudanayaal fara badan oo golaha si dhaxaa casuumada kala kaan uu sameeyay maxamed biixi yuunis ayaa kaga soo noqday magaalada London madaxweynaha Soomaaliland wafdi uu hoggaaminayay oo halkaasi u joogay arrimo Soomaaliland loogu raadinayay ictiraaf raadinteeda kuwaasi oo horena u soo maray waddanka Ireland Cabdi Qani Xasan Cilmi Cabdi Qani Dowlad Telefishanka Caalamiga ee Somali Cable TV magaalada Hargeysa.